ciidamada sirdoonka ayaa gacanta ku dhigay 7 qof oo halis ku ah nabadgelyada Soomaaliland waxana laga soo abaabulay wadanka Soomaaliya sidii horeba ay madaxdoodu u sheegeen iyagoo oo ku talagalkoodu ahaa in ay khalkhal geliyaan xasiloonida xuraanka Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay kor u kac uu ku yimi shaqadiisa ayaa u diiday in qorshahoodu u suurto galo haddaba maxay ahaayeen 7 qof markii la qabtay siraha laga ogaaday iyo ujeedooyinka ay Soomaaliland u yimaadeen warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna tan iyo markii ay gashay Soomaaliland heshiiska caalamiga ah ee waddanka Itoobiya ka dhaxaya ayaa Soomaaliya waxa ay qorsheynaysay in khalkhal la geliyo nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayeen shacabka Soomaaliland 33 sanadood ee ugu dambeeyay taasi oo ay geeska Afrika kaga mudan yihiin amaan gaarana kaga leeyihiin iyagoo suurto geliyay dimuqraadiyad iyo nabadgelyo la isku halayn karo hase yeeshee madaxda magaalada Muqdisho oo ka soo horjeeda nolosha dadka reer Soomaaliland ayaa arintaasii u arkay inay iyaga halis ku keenayso waxa intaasii soo raacay heshiiska dawladda Itoobiya oo aqoonsi lagu kala beddelanayo kaasina ay ka xigaan dhimasho maadaama oo ay ku muransan yihiin madaxbanaanida Soomaaliland madaxda Soomaaliya ayaan qarsan inay khalkhal gelinayaan nabadgelyada Soomaaliland sida oo kalena shacabka iska horkeenayaan hase yeeshee waxa ay ku guuleysan waayeen qorshayaal dhowr oo kala horreeyay waxana koob ka ahaa inay gobolka awdal ka sameeyaan kacdoon siyaasadeed oo Soomaaliland looga soo horjeedo iyo waliba inay mucaaradka Soomaaliland xudxudasho ku sameeyaan si ay uga hor yimaadaan xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa intaasi dheeraahan jabaad iyo hadallo xaraf leh oo aan kala gool ahayn kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu marar badan ku soo celceliyay hase yeeshee arrimahaas oo dhammi waxa ay fashilmeen markii uu luuqadiisii bedelay damciisii dhabta ahaana uu dibadda keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo sheegay diidmadoodu inaanay Itoobiya ahayn hase yeeshee ay tahay horumarka Soomaaliland iyo nolosha shacabka nabadgelyada ay ku naaloonayaan oo ay si weyn madaxda Soomaaliya uga soo horjeedeen sida oo kalena u quuri la'aayeen ayaa waqtigan xaadirka ana ay dhexda u xidheen waana sababta ka dambaysay in 7 qof la soo abaabulo iyadoo loogu talagalay khalkhal iyo nabadgelyo darro inay ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland hase yeeshee arrintaasi waxa il gaar ah ku hayay ciidamada xuraanka oo shaqadoodii iyo sida oo kale tayadoodiiba kor loo qaaday taliye Mustafa Bacaluulo hoggaaminaya laanta ugu sarreysa ammaanka Soomaaliland sida oo kalena il gaar ah ku hayay dhaqdhaqaaqyo kasta oo ay sameynayaan cid kasta oo cadowga Soomaaliland ah ayaa waxa uu ku guuleystay inuu gacanta ku soo dhigo 7 qof waxana ay ka kooban yihiin 5 nin iyo 2 dumar ah kuwaasi oo sheegay in waddanka Soomaaliya laga soo diray laguna soo amray inay khalkhal geliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland ka jirta si aan u suurta gelin heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliland ee taariikhiga ah kaasi oo la wada galay 1924 waxa ay ahayd markii jamhuuriyadda waa cusub u bariyay 33 sanadood iyada oo aqoonsi raadinaysayn ay gaadhay hadafkeedii ugu muhiimsanaa ee ay intaasi u soo xusul duubaysay dadka reer Soomaaliland oo u soo dhabar adeegay intaasi in loogu awood sheegto xorriyadii ay iyagu gacantooda ku dhiibeen ayaa maanta waxa u muuqda halkii ay ku socdeen oo ah inay helaan aqoonsi caalami ah calankooduna uu ka babado xarunta qaramada midoobay xogaha hoose ee ay heshay warbaahinta xogogaal ayaa waxa ay sheegayaan in siraha laga helay 7 qof ay koob ka tahay inay soo abaabuleen madaxda Soomaaliya sida oo kalena ujeedkeedu ahaa inay wax uun ka taraan hadafkooda oo ah in la hakiyo heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland sida oo kalena khalkhal la geliyo nabadgelyada magaalooyinka waaweyn iyadoo sidaa tahay ciidamada sirdoonka ee Soomaaliland oo shaqadooda kor u qaaday sida oo kalena uu hoggaaminayo taliye khibradiisu sarreysa ayaa u diiday qorshahoodaasi inuu Soomaaliland ka suurto galo waxana gacanta lagu soo dhigay habeenimadii xalay ah madaxda Soomaaliya ayaana ku guuldareystay dadaal kasta iyo isku day kasta oo ay isku hortaagayeen heshiiska dawladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland dhexmaray